gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa xilka duqa magaalada Beledweyne u wareejiyay Nader Taabax Maalin oo xilkaasi dhawaan loo soo magacaabay. Faahfaahinta qodobkaas waxay noo soo diray Khaalid Ilkacse. munaasabadan ayaa hay'ad madaxda wareejin ah oo ay xilka kula wareegaysay duqa cusub ee degmada Beledweyne dhawaan loo soo magacaabay Nader Taabax Maalin. xil wareejinta oo lagu qabtay hoolka shirarka aqalka gobolka ayaa waxaa ka soo qayb galay goobjoog ka ah madaxda maamulka heer gobol iyo degmo, saraakiisha ciidamada qalabka sida agaasimaha xiriirka degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha dhalinyarada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo weliba qaar ka mid ah bulshada rayidka magaalada Beledweyne. Inkastoo ay goobta xil wareejinta ay ka maqleen duqii hore ee degmada Beledweyne ee xilka laga qaaday safiyeeshii Xasan Cali Jimcaale, ayaa waxaa maanta si rasmi ah xilka duqa magaalada Beledweyne ugu wareejiyay duqa cusub ee degmada Beledweyne gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jayti Cismaan, gudoomiye ku xigeenka amniga degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud, gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdullaahi Buraale, iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ee ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta ayaa kelmado soo dhaweynaya halkaasi ka soo jeediyay. Anigoo ku hadlaya afka degmada Beledweyne, gudoomiye ku xigeenka degmada Beledweyne ku hadlaya gudoomiyahana soo wakiishay, walaal waa kula shaqeynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa meel kasta oo aad amni ugu baahan tahay ama degmada aad ugu baahan tahay garabkaada midig tahay. Runtii maanta waxaan rabnaa in soo dhaweyno walaashay Nader Taabax Maalin. Runtii Nader Taabax aniga si qaasan maaragtay dadkii isaga dhaweyn oo shaqooyin badan oo bulshadan aan iskala shaqeynayno, runtii waa sababta aan jeclaa inaan u garab istaago walaashay. Waxaan aaminsanahay inay wax badan bedeli karto, inkastoo maaragtay mar walba dee magacaabid ay socotay ay dhibkeeda leedahay, oo rajaynayna in laga gudbo maaragtay magacaabista. Gudoomiye ku xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdullaahi Maadey, agaasimaha xiriirka degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cabdi Daahir Guura Karoore, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle ayaa dhankooda soo dhaweeyay duqa cusub ee degmada Beledweyne, isla markaana ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan maamulka cusub ee dowladda hoose ee degmada Beledweyne. Marwanadar, waxaan rajaynaa inay mataqaanaa Beledweyne wixii ka jiray wax ka bedesho. Sidoo kale Nader calowda sheegay inay shaqo wanaagsan iyadoon magacaawnayn qabatay, waxaan rajaynaynaa hadda inay meesha kasii wado shaqo wanaagsan qabato. Gabadhii meesha ka tagtay Ilaa Safiyo Xasan Cali Jimcaale, waxaan isleeyahay institution ka tirsanaa shaqo waa qaban kartay, laakiin waxay la kulantay caqabado, waxay kala kulantay problem badan iyo isbedello maamul gobol, iyaduna uma adkaysano, ma sii joogin. Waxay muddo ka maqday xafiiska, sababaha hadda isbedel ku yimidna qofka aduna xafiiska joogin una shaqeynay, waxay qasab in shaqadiisa la buuxiyey. Maanta waa xifid xil wareejin ah duqa magaalada Beledweyne. Waxaan filayaa inay kasoo baxi doonto xilka culus oo loo magacaabay. Waa ognahay marka horeba si iska wax u qabsay ku shaqeynaysa. Haddoo mas-uuliyad loo magacaabo waxa waaye waa inay sii laablaabi doonto, way kasoo bixi doonto. Aan aaminsanahay Ilaahay uu fududeeyo xilka loo magacaabay duqa magaalada cusub ee Beledweyne. Mayorka cusub ee degmada Beledweyne Marwo Nader Taabax Maalin waa iyadoo markii hore iyadoon xil hayn si iskeeda ugu adeegi jirtay bulshada gobolka ayaa waxay ballan qaaday in bulshada gobolka ay si cadaalad iyo hufnaan ay ku dheehanta ay ugu adeegi doonto. Waxaan maanta joogaa Beledweyne, joogi jiray, ka shaqeyn jiray anigoo si aanan xil u magacaawneyn aan uga shaqeyn jiray dalkii iyo dadkayga. Maantana waxaan diyaar u ahay intii inaan sii labalaabo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan mudane Cali Jayti Cismaan oo xilka si rasmi ah ugu wareejiyay mayorka cusub ee degmada Beledweyne Nader Taabax Maalin ayaa kula dardaarmay in isbedel muuqda ay ka sameyso dowladda hoose ee degmada Beledweyne xilligan uu dayac uu ka muuqdo. waxaan leeyahay duqa magaalada meel aan agab xafiis oolin oo dayac badan uu ka muuqdaa la rabaa inaa intaad ka bilowdo aad gaarsiiso meel uun dadkan loogu adeegi karo. Saaka xafiiska lagugu wareejinaya ishuu leeyahay isuu yaalla wadarkiisa, mana aha xafiiska duqa magaalada keliya ee meesha dhammaa sida ah, Soomaaliya oo dhammaana sida u taalla markaad eegto duruufta jirta. Waxaan u malaynayaa xoogaa isbeddelka badan wuxuu keenaa hal khasaare. Dadka siyaasadda danaynaha ummadda ku badanaya ka bacdina wuxuu noqonayaa
cid harsatama in la waayo ya oo ay noqoto dad iska nabad aha. Marka waxaan leeyahay walaashay nagar duqa magaalada hambalyaan ku leeyahay, ku soo dhawow xafiiskaaga. Daa annagoo aanaan xil hayn na waa wada shaqayn jirnay, annagoo midkeen xil hayana waa wada shaqayn jirnay. Haddoo aan labadeenna xil isla haynin, waxaan filayaa inaan wada shaqayn doono haddii Alla yidhi. intaasi kadib, gudoomiyaha maamulka gobolka Kiiraan Cali Jayti Cismaan iyo maayorka cusub ee degmada Beledweyne way weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmada saraakiisha ciidamada ayaa waxay wadajir u kormeereen xafiisyada maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyne. Khaled Xumaa Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne. PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.